waxan wanaagsan daawadeel meel kastoo aad joogtaan halkani waa markhaati t v kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka waa sideedda bisha sebtember sanadka labakun sedexlabatanwaana maalin jimca waxaanu barnaamijkan dawadl ku egi doonaa cutubya milatari oo kasocda wadanka burkinavaso oo soo gaaray dalka niger waxaa soconaya abaabul ka dhana faransiiska mareykanka oo war kasoo saaray kabixitaanka ciidamadiisa ee wadanka niger iyo xiliga uu kala bixi doono marka la soo dhawaada haddaad nagu cusubta nagu soo biir muuqaalka shargare lagaray sioo dad badan ugaaro mahadsanid aynu ku bilownay ilo milatari oo kusugan niger ayaa sheegay maantao jumco ah in cutubyo ka tirsan milatariga ciidamada burkina vazo ay yimaadeen wadanka niger kuwaas oo ka qayb qaadan doona howlgallo ballaaran sidoo kalena ciidamadan waxay si gaara hadda uga qayb qaadan doonaan tababarada ciidanka la dagaalamaya argagixisada hogaamiyaasha afgembiga ee niger waxay ballan qaadeen inay ka hortagayaan fargelin kasta oo dabadeed burkina vaso iyo maali labaduba waxaay ballan qaadeen inay taageerayaan maamulka militariga ee naaami mas-uul dhanka isgaarsiinta uqaabilsan golaha guud ee ku-meelgaarka ah ee burkina vaso ayaa usheegay wariyaha al-jaziira in golahu uusan weli cayimin xiliga uu dhacayo kalfadhiga ay wakiilada uga doodi doonaan go-aanka ciidamada militariga ee loogu dirayo wadanka niger marka laga soo tago kuwa hadda la diray waxaana ay dooneysaa burkinavaso in ciidamada ugu badnaa ay dalkaasi geyso madaxweynaha ku-meelgaarka ah ee burkina vaso ibrahim ayaa sheegay kadib wareysi uu siinayay telefishinka dowladda in udiridda ciidamada dalkiisa ee niger loo sameyn doono habraacyo la dejiyay kadib ansixinta golaha guud ee kumeelgaarka ah horumarkan ayaa yimid kadib markii guddoomiyaha ururka dhaqaalaha ee galbeedka afrika ecowas cabdilfatax mosa uu ku dhawaaqay kamiistii shalay ahayd in kooxdu aysan cayimin taarikhda falagelinta militari ee niger iyo in ay siinayso fursad dhexdhexaadin iyo cunaqabateen in golaha ciidamada lagu riixo miiska wadahadalka ilo militari oo kusugan niaami ayaa sidoo kale u sheegay wariyaha aljazeera in beniin ay ka gaabsatay ka qaybgalka dhoolatusyada militari ee lagu qorsheeyay gudaha niger taasoo cadeynaysa mowqifkeeda joogitaanka kooxo xagjira oo kasoo horjeeda kala saraynta awoodda dhaqdhaqaaqyada militari ee la qorsheeyey ayaa qayb ka ahaa iskaashiga militariga ee udhexeeya saddexda dal ee dariska ah niger burkina faso iyo benin dhaqdhaqaaqa isku magacaabay m laba yo lixdan ayaa ku baaqay in maanta isugu yimaadaan masjidka weyn ee niami ayna u daceeyaan niger taasoo qeyb ka ah barnaamijkeeda abaabulka iyo sidoo kale cambaareynta faransiiska oo ay ku dalbanayaan in ciidamadoodu ay ka baxaan dalkaasi dhaqdhaqaaqa ayaa go-aansaday in salaada jimcaha lagu tukado afaafka hore ee xerada ciidamada ee garoonka diyaaradaha ee magaalada niyaami oo ah saldhigga ay ku sugan yihiin ciidamada faransiiska taasina waa ay dhacday xiriirka guud ee ururka ganacsiga xorta ah ee niger ayaa sidoo kale waxa uu qaban doonaa kulan ay ku shaacin doonaan mawqifkooda ku aadan isbedelada ka socda dalka iyo mawqifkooda ku aadan bixitaanka ciidamada faransiiska iyo safiirka faransiiskaba ciidamada ammaanka ee niger ayaa sii wada inay kusoo rogaan xayndaabkooda ammaanka safaaradda faransiiska ee niaami waxayna ka hortagayaan gelitaanka iyo kabixitaanka xarunta ergada diblomaasiyadeed ee faransiiska iyada oo aan la baarinna ma jiro cid halkaasi mari karta ciidamada ammaanka ee niger ayaa sidoo kale la socda xubno ka tirsan ergada diblomaasiyadeed ee faransiiska iyo gaadiidkooda marka ay ka baxayaan xarunta safaaradda iyo ka hor inta aysan gudaha u gelinhaca benteconka ayaa ku dhawaaqay in dib loo dhigay qaar kamida ciidamadooda in ay ka baxaan wadanka niger waliba kuwa aan xilligan muhiimka ahayn marka loo eego arrintan sabrina siin oo ah ku-xigeenka afhayeenka wasaarada difaaca ee maraykanka ayaa sheegtay in dib uhabeynta niger ay tahay tallaabo taxadar leh iyado oo ku noxnoxsatay in aysan jirin khatar la taaban karo oo ku wajahan ciidamada dalkeeda ee halkaasi jooga waxay intaasi ku dartay wasaaraddu waxay dib u dejinaysaa qaar ka mid a ciidamadeenna iyo qaar qalabkeenna ka mid a waxaana laga raray niyaami waxaana la geeyey saldhigga cirka ee laba boqol iyo koo ee agades laakiin tani waa tallaabo taxadar leh xaaladda ciidankeenna naiger waxba iskama bedelin waxaan rajaynaynaa halkaasna in lagu gaaro xal diblomaasiyadeed dhinac kale laba cisbitaal oo ku yaalla caasimadda nigeria ayaa sameeyey sawir gacmeedka waaxaha xaaladda degdegga ah ee qaabilaadda bukaanada ku dhaawacmay dagaalka tusaalaha ayaa waxaa aya ay ka mid ah in la qaabilo dad dhaawac ah oo qaba dhaawacyo xooggan oo rasaas iyo tiro dad loo malaynayo in ay dhinteen iyadoo meedadkoodana lagu daabulayo gaadiidka gurmadka deg degga ah agaasimaha cisbitaalka tixraaca ee caasimada niyaami ayaa sheegay in qorshahan oo loo yaqaano xaaladda deg degga ah oo cad la howlgeliyey marka ay musiibooyinka dabiiciga ah ama dagaallo ay dhacaan wasiirka caafimaadka nigeria ayaa ku amray saraakiisha waaxaha caafimaadka niger in ay dhaqaajiyaan qorshayaasha deg dega ah ee loogu diyaargaroobaya dagaalka sababto oo ah hajabaadaha ecuas ee fargelinta militariga ee niger waxaana ay yihiin hajabaadahan kuwa dhaba waxaa xusid mudan in niger ay martigelisay ilaa iyo kun iyo shan boqol oo askari oo faransiis a kuwaasoo qayb ka ah ciidamada gobolka ee dagaalka kula jira kooxaha hubaysan ee gobolka saaxil ee galbeedka iyo bartamaha afrika waxaana codadku sii kordhay kadib afgembigii ka dhanka ahaa madaxweyne maxamed baazuum bishii juulai ee lasoo dhaafay si ay u dalbadaan in ciidamadaasi meesha ay isaga baxaan falanqeeyaasha ammaanka waxaay sheegayaan in naiger mar walba ay sugi doonto dagaal culus oo gudaha wadankaasi ku dhex mara ciidamada milatariga iyo dalalka dariska ama dalalka isku magacaabay ecowas kuwaas oo mar walba laga celcelinayo al hanjabaadahooda ku aadan inay weerar milatari ku qaadi doonaan wadanka niger haddii aanu militariga tanaasulin oo xukunkii rayidka dib loogu soo celin basuumna aan xilkaa dib loogu e, keenin amaba talada dib loogu dhibin taasoo keentay in e, reer niger iyaguna ay isku tashadaan sababto ay tahay xeryaha wadanka niger hadda waxaa la sheegayaa inay aada u buuxdhaafinayaan malaayiin qof kuwaas oo doonaya in ay ka mid noqdaan ciidamada qalabka sida isla markaana waxa ay doonayaan in ay dagaalamaan oo ay la dagaalamaan ecid walba oo dalkooda kusoo duusha marka la eego sida dadka ay xeryaha u buux dhaafinayaan waxaay u muuqataa in dhammaan reerna jar yar iyo weyn ay hubka qaadi doonaan haddii dagaal u dhaco taasina dan uma aha dalalka shisheeye ee soo duuri doono sababta waxa ay tahay iskama dhicin karaan dowlad macla shacabkeeda istaageersan oo hubkii wada qaatay waayo dhammaan dhallinyarada reer nanjer waxa ay tagayaan xeryaha ciidamada iyaga oo doonaya in ay hubka qaataan si ay dalkooda u difaacdaan sida muuqata milatariga iyo shacabka waa isku aragti isku hadaf isku mowqif sababtuna waxa ay tahay waxay doonayaan in shisheeyaha dalkooda laga saaro kheyraadkooduna ay iyagu si nabada eu helaan oo wadankooda faqriga uu ka baxo maadaama macdan badan wadankooda faransiiska iyo dalal kaloo reer galbeeda ay ka qaadanayeen iyaguna ay ka baahan yihiin waxa ay door bideen laba mid un in ay dhintaan iyaga oo dagaalamaya amaba in si raaxo badan ay wadankooda u noqdo mid barwaaqo ah islamarkaana macdantiisa ka faaideysta sidoo kale arrimaha waxa sii cusleynaya waxaa kamid a dowladaha kale ee dariska sida burkina vaso iyo benin oo iyaguna doonaya inay si weyn u taageeraan nager waxaa suuragala haddii dagaal uu bilowdo in ciidamo badan oo labadan dal ka socda iyaguna ay yimaadaan dhanka naajer isla markaana ay ka qayb qaataan dagaalada qaraar ee ka dhan ah faransiiska iyo dalalka afrikada ee weli kabaha u sida reer galbeedka dadka arribaha ku takhasusay waxaay sheegayaan in afrikada markan ay soo jeesteen isla markaana bartamaha iyo galbeedka keliya aanay ku ekaan doonin ololaha milatariga uu ku qabsanayo dalalka laakiin ay soo gaari doonaan meelo badan oo waddanka ee qaaradda afrika ka mid a haddii ay ahaan lahayd geeska afrika bariga ilaa iyo sidoo kale in uu ku faafo dhanka koonfurta daawade maxay kula taaritidaada fadlan qeybtoose ommintig inogu hamaadsanid barnamiska falanqeynta ogta caalamkeda kaga imaanaya maraati t v barnaamika xigeenta kukulmeeno nabadgey asalaam caleykum waraxmatllahi